بسم الله الرحمن الرحيم مجعيق وسهر محمد عبدي جمعالة سنة كان هانكقل انجبيي كلية ميرسين عن سيرجري دكتور نيمو وحاها دكتورة جونيور لكن وحاها دي ضدنا يا عرمها دليرضا يوحي دليرضا وكساب سيسن باي ذا وي حالي انا مال اسبيتال جوجنا و بروجرام كغور مال هانكو عركتي فيسبوك مركز سيرنا هاد سارة اذي بابا جعيل كهلاي ومحي شيغي ربتا بري مركز العرمها سوك العرمها انتنا يا اي كم تالك انت خش كي دكتور نيمو waatahay laakiin ma laa dheeftirkaa jacaylka dhabta guurka ka mise guurka kadib aniga waxaan taageersanahay jacaylka dhabta inuu yimaado guurka kadib waay alhub haqiqi baad zawaaj jacayl qof walba si uu yaqaanaa qof baa kula jacaylku waa wax awal ah oo dadka lagu siro kuwa kula jacaylku waa shabaq gabdhaha lagu soo jiito kuwa kula jacaylku waa nolol iyo naxariis kuwaa wax kuleeyihiin jacaylku waa dareen qofku uu dareemo oo si accidental qofka ugu dhacda kuwa waxay kuleeyihiin maya jacaylku waa wax qofka asaga uu doono jacayl tacriifkiisa marka waxaan ku soo koobayaa ilmo yaroo dugsi hoose dhigta oo dowladaha khaliijka baa la weydiiyey waxaa la yidhi jacayl idinka maxaa u taqaanaa situationer camalaa loo weydiiyey soo qora ma huwa alxubu cindakum idinka agtiina jacayl maxaa ka taqaanaan tacriifka ay siiyeen dadka waaweyn xataa ma siin wiil wuxuu soo qoray jacayl aniga waxaan u aqaanaa marka hooyaday ee qaxwada ama shaaxa u kariso aabe kadibna ay ka dhadhamiso inta aynu u geynin oo ka hubiso oo ay ka hubiso sokorta ku jirta iyo caleenta ku jirta iyo siduu yahay jacayl aniga kaasaan u aqaanaa wiil marka in marka taa ka soo gudbo su-aashu wuu weydiiyey ustaadka ahayd jacaylka guurka ka hor mise kadib sidiisaba jacaylku laba qayb ayaa loo kala qaadaa labada qaybna qur-aanka waa lagu sheegay waxaan rabi waqtigaan ugu yar psychologically iyo socially iyo diin ahaan iyo kulli waa loo fiirin karaa jacaylka guurka ka hor laakiin waxaan rabaa diin ahaan hal mar inaan ustaadka aayaddiisii dabagalo markii la dhahayd islaantii suleeqa ahayd ee nebi yuusuf doontay ee macnaha hayta laka ku tiri islaamihii xaafadda joogay markay tilmaamayeen waxay ku dhaheen qad shaqafaha xubba shaqafku waa sida macalinku uu sheegay waa bashan waa nuucyada ugu dambeeya ee qofka jacaylka uu ka gaari karo waa laakiin jacaylkaas waxaa loo yaqaanaa xubbu suluuk waa qof inta adiga qalbiga aa ka jeclaatay haddana ficil aa ku dartay waay waana midda khaladka waay oo ah in ficil lagu daro qofkii aad doonato asagoo kuu bannaaneen ama aa la gooni noqoto ama aa raacdo jacaylkaas waxaa la yidhahdaa xubbu suluuk nuuc kalaa jira oo la yidhaahdo xubbu lmashaacir ayada naftarkeedana qur-aanka waa lagu sheegay waa qofku jacaylkaasoo ama qalbigiisii ku haya ama qofkan ka helay oo iska jeclaaday haddana inuusan wax suluuk iyo dhaqan iyo waxyaabo kale uusan ku darin taasna waxaa noo caddaynayso nebi muuse calayhi salaam markuu gabdhihii u waraabiyey gabadhii markay aabbaheed u timi ee u sheegeen sababtay usoo dhaqsadeen oo ah ninka inuu biyihii usoo waraabiyey xoolihii waqti hore ayay waxaa la yidhi ninka ii keena abaalmariya way usoo wacday aabbahay waa kuu wacaaya si uu kaaga abaalmariyo ajra maa saqay talana kadib markii la keenay gabadhii laba tilmaamoodoo fiican bay ku aragtay nebi muuse waxay tiri marka aabbow ninka noo ijaar wax la ijaarto oo hoo loo dirso waxaa u qeyr badan alqawiyu lamiin warka ay gabadha tiri iyo ixsaanka nebi muuse uu sameeyey wuxuu waa isku bedelayba inuu guur meeshii ka dhasho oo waxaa la yidhi 8 sano ama 10 sano noo shaqee si aan kugu guuriyo labadeeda gabdhood mid ka mid ah culimmada tafsiirka aad bay u dabagala maxaa guur meesha keenay shaqo unbaa laga hadlaayay oo ahayd nebi muuse calayhi salaam inuu dadka u waraabiyo waxaan rabaa marka waqtigu aad iyo aad u yar marka jacayl waa laga hadli dhaho aad buu ballaaraya guraysan waxaa codsan lahaa fahamka jacaylka inay baarti iska dhigaan oo qaybo kala duwan marba laga soo qaato jacaylka dadka qaar baa uu yaqaana kemistari inuu yahay kemistarigu waxa weeyaan laba qaybood laba maado oo kemistari ah marka laysku xiraayo waxaa jirta chemical bondis ama dabar kimikeed wax af soomaaliga lagu dhaho labadan qofood ee isjeclaanaysa kemistari ahaan ayay isku jeclaanayaan saa darteed waxaa jirta wax la yidhahda marka kiimiyaa ulxubbi romansi macalinka hadda uu sheegay the chemistry of the romantic love iyo mid kaloo la yidhahdo kiimiyaa uzawaaj
labada ma way kala duwayhi midkan wax si weynaad ma ah faahfaahinay rabtaa waqtigan u yar waxaan markiina waqtiga ku soo koobay jacaylka guurka ka hor imaada ustaad mustafa xusni magac fiican u bixiyay oo la yiraahdo asuxuubiyatu qabla zawaaj asuxuubiyatu waxa la dadku inay saaxiibaan isla socdaan meelaha isla aadaan waa isjecelnaha dhib male niyadeen waxaa ku jirta waa isguursanayna hay waa isguursanayna haddaa isguursan rabno ka hor waa inaan isfahamno oo qalbiga kugu qanco oo niyadeeda kugu qanacdo oo aan baxno hadhow ayaan laga yaabaa inaan soo jeedin karo daloolaha iyo negativiska uu leeyahy jacaylka guurka ka hor laakiin waxaa la soo ogaaday 85% dadka isku guursada jacayl muddo soo socday ama guurka ka hor soo socday inuu guurkoodii ku dhammaado furiin iyo kala tag waxaa diraasadaas waxaa sameeyey ogaadada wax yar diraasadaa waxaa sameeyey brofesor la yidhaahdo Saul Gordon faransiis ayuu u dhashay ogaada xataa nin muslim oo muslimiinta fiirinaya ma ah waa nin faransiis u dhashay ustaad la yidhaahdo Ismaaciil Cabdulbaari idinkan waa baaran kartaan wuxuu sameeyey diraasad la yidhaahdo usus alfashal wannajaax fi lcilaaqaati zawjiya 75% baaritaan dheer markuu sameeyey diraasa meydaani wax dhan markuu sameeyey kadib 75% dadka isku guursada cilaaqad xub ka horeysay guurka oo muddo isla soo socday oo waqti badan isla soo qaatay waxay ku dhammaadaan fashal iyo furiin ay ku dhammaadaan sababta waxaa sheegtay diraasadaasna waxaa laga sameeyey waddanka Masar ayaa laga sameeyey sababta waxaa sheegtay marka ustaada Nuura waa soo koobaya ustaada Nuura oo Kuweyt u dhalatay waxay baartay 900 oo xaaladood oo furiin ah oo Kuweyt ka dhacay ayay waxay isku dayday inay raadiso sababta keentay furiinkaas ustaadu waxay tiri 50% dadka isfuray sababta isku fureen waxay ahayd shaki tiro badan shakigaas maxaa keenay because dadka waqtigii ka hore waxay soo sameyn jireen ayay ogyihiin gabadha wiilka waxay uga shakinaysaa marka wixii awal uu soo sameyn jiray inuu gabar kale la sameynayo waxyaabihii ayada uu soo sameyn jiray khaladka ahaa inuu gabar kale u sameynayo